saasay dhaadeen waxaan kaga jawaabayaa waa beentooda anaa matala waxaan odhanayaa waa la doogayayaan la dacroon deegaanada aad ka soo jeedo inta badan waxay dhahaan somalilan kama mid nihin dowladda federaalka ayaan ka mid nahay arrintaasi maxaad ka leedahay dhowaan waxaa hadlay xildhibaano golaha guurtida somalilan waxaanay sheegeen in wasiir qambi aanu ku matalin golaha wasiirada somalilan ee miyaan la odhan karin wasiir qambi dadka deegaankiisu ma wataan adeer dadka deegaanka nin meel ka hadlay oo wax ka yidhi anigu unaan isbayn maayo isagana waxun odhan maayo taa waxba ka odhan maayo waktigaa sheegi waktigaa sheegi taa hadalka xildhibaanada ka soo yeedhay laakiin maxaad ka leedahay hadalka xildhibaanada ka sheegay allah barakeeyaan leeyahay labadaa xildhibaan allah barakeeyaan leeyahay cimrigoodana allah u barakeeyo waxay yidhahdeen allah u barakeeyo wahay adiga kugu qaniinay ay dhaheen naguma matalo golaha wasiirada xukuumadda madaxweyne biix adeerow hadday yidhahdeen ma matalo waa matalaa anaa kule anaa matala iyaga saasay yidhahdeen waxaan kaga jawaabayaa waa beentooda anaa matala la yidhaahdo dukrunita laga hadlaya wax ka dheh dadku waxay iska odhanayaan wixii mucaaradihii oo waa wasiira muxuu kolleba waxaan ahayn dowladu taageeraya laakiin waxaa wanaagsan in xaqiiqda la raaco oo dalka nabaddiisa la raaco oo dalka horumarkiisa la raaco oo dalka haddee meydankeeda leeyahay wixii lagama maarmaana ka fursan weyda la yeelo xaqiiqduna ay tahay in la kordhiyo oo waqtiga guurtidu kordhiso ma aha wax cayaar ku yimi oo ma aha wax dheeldheel ku yimi oo ma aha wax ku yimi nin doonaya in loo kordhiyo waa wax xaqiiqa oo waqtigu keenay marka sidaasaa guurtidu kordhisay waana hambalyaynaya xisbiyada mucaaradka ee somalilan way ka biyadiideen muddo kordhinta golaha guurtidu u sameeyeen madaxweyne biix waxaanay sheegeen inay tahay mid sharci dara adiga sidee kuula muuqata hadalka ka soo yeedhay xisbiyada mucaaradka somalilan anigu xisbiyada mucaaradka somalilan waxaan odhanayaa wixii ummaddu ka fursan weyday ee dalku ka fursan weyay yeela oo leqa oo haddee baydankeeda leeyahay sidaasaa khayrku ku jiraa ummaddoo dhan ku ducaysanaysaa saasaan leeyahan iyagana muddo kordhinta madaxweyne aad adigu soo dhaweynayso madaxweyneyaashii ka horreeyay waxaa lagu kordhiyay xaalado imi markaasi iminka muuse biixi maxaa lagu kordhiyay ayaad isleedahay adeerow iminka waqtigu dhammaansi dowladdu sow afartanaya casha kama harin haddee baydankeeda leeyahay inaan wax la qaban karin sow lama oga oo xaqiiqa waqtigii uu qabtay commissionku wixii kale ee wax ku hagaagayaane meel walba lagu naxaltirayay uunbaa lagu kordhiyay wax kaloo dheeraadi ma jiraan gobolka buu hoodleed ka soo jeedaa inta badan buu hoodle marka la dhahay somalilan kuma jira la yidhaahdaa waxa uu gacan shisheeye ugu jiraa dowla maamul goboleedada inala jaara arrintaasi maxaad ka leedahay adigu buu hoodle waa somalilan cid wax toban isaana waa jirtaa wax badan oo dhibanna waa jiraa wax iyaga dhexdooda ka khaldan oo farabadan farabadanna waa jiraa intaas umaan ka odhanaya golaha wasiirada xukuumadda madaxweyne biixi ka mid ahayd marna addimada ma dhigtay buu hoodle afar jeer baan tegey waa hadalkoo badsaan hadalkoo baan kuu sheegay afar jeer baan tegey deegaanada somalilan inta badan waxaa dhahaa kama jiro buu hoodle iyo weliba maamulkeedu somalilan buu hoodle kama maamulo oo dad gaaraa maamula arrintaasi maxaa ka jira buu hoodle somalilanna waa ka mid maamulkeeduna waa ka jiraa waa intaan ka odhanaya maamulkeeduna waa ka jiraa waana somalilan ugu dambayn xisbiyada mucaaradka somalilan fariintaad halkan uga diraysaa maxay tahay waxaan odhanayaa waa la doogayayaan la dacroon waxaan odhanayaa xisbiyada mucaaradka lama huraan waa caws jiilaal wixii la yidhi ee guurtuu tiri ee waktigu yidhi waktigu inay yeelaan baa ummaddana dan u ah iyagana dan u ah deegaanada aad ka soo jeedo inta badan waxay dhahaan somalilan kama mid nihin dowladda federaalka ayaan ka mid nahay arrintaasi maxaad ka leedahay ninka burco eele wax ma nihin eele haddee baga hargeysa wax ma nihin eele ceergaabo wax ma nihin eele coodanle wax ma nihin eele fadhigaab wax ma nihin eele haddee baydankeeda leeyahay caynaba wax ma nihin afmadow ka hadlaya isagaa cirka roobkoog ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso
استعمال كورك خدمة لآن تأي تري فري وكو سهلية إن ستحت تشيري وغور ريا إي أدل عقد ريسو آن وح خدمة أهلقا قادم دهب شيل هول فضايد يهاجة مالية ديد.